markii hadalkii labada xildhibaan ayaa jeedinayay shir wuxuu ahaa uu ka mid yahay shirarkii taxana ahaa ee meel walba isugu imaan jiray ee isku wareysan jiray xog wareysi waa hadalkiisu waxaan ka hadalnay inta badan hadda arrimahan isbeddelka ee ka socda geeska africa iyo saameynteen ugu yeelan karaan shirkamidataa iyo sidii aan usii adkeyn lahayn wada shaqeynteeda ayuu runtii intaas u arkay hadalay nuxurkiisu si fiicanna waanu isu arkanay inaanu wada shaqeyno arrimahan ka wada hawlgalo qadiyada ku saabsan khilaafdoonka ama aqoonsidoonka somaliland waa arrin xilkiisu na wada saaran yahay weyn annaka iyo runtii muwaadiniintoo dee dhanba ayu ka badan ku jirteen markaa sida markaas aan kaashan lahayna waxay ka mid ahayd inaabiyaan ka wada hadalay si wanaagsan isku dhacay xilka ugu weyne wasaaradda waxay soo waa raadinta aqoonsiga somaliland gudood xilkaysana waa kaa weyn waa inay qaabto baa wasaaradda kana shaqayso aaaaaaa arrinka ictiraafka muduu arrin mar walba wada uu ku jira waa hadalka ictiraafkooda hadalaaiyoshiiskan ay wada gaadheen gabriyeeo saameynaa dhaqaalaha marka isbedelo badan baa ka socda gobolka dhowr jeeba runtii waa ka hadlaysaa isbedeladaas waxay yihiin qaar waa isbedelo siyaasadeed qaar waa isbedelo dhaqaale weeye arrinka mataqaanaa nabad lagu dhameeyo khilaafka dhex taagan laba waddan oo kasta oo geeska africa mataqaanaa jooga waa arrimaha soo dhaweyna weyn nabad ha lagu dhameeya khilaaf ciddiida saamay jirtay arrinkaa waa soo dhaweynaynaa in sha allah waxaan kula soo dhaweynaynaa mataqaanaa arrimaha isbedelka xagga dhaqaalaha ee ah in mataqaanaa la fududeeyo ganacsiga iyo mataqaanaa soo socodka gobolka xaaladiisa waa soo dhaweynaynaa insaanka in la dhaaro ina dhowro waa soo dhaweynaysa laftigiisa ka waxaas waxaa wey isbedelo runtii waxtari nooca oo positive iyada laftigeeda dee weli wuu socdaa isbedelkii waa laga yaabay inay wax soo baxaan mataqaanaa dhibaatooyinka kasoo suurtagal firi mayno insha allah dunyaha kaxalaatina kasoo bixi maaya marka waxay dee noo faaidanana wynkafwen soo dhaweynana waxaan isleen khatareen ku jira dee ishan ku hayno insha allah mudane wasiil waxaa jirtay loo udhexeeya somaliland iyo soomaaliya xukuumadda somaliland dib loo bilaabasaa xeeladaasi udhexeeyay somaliland iyo soomaaliya wadahadaas mudday soo socdeen runtii may mila dhalin muddada ay soo socdeen hase yeeshee sidaa kaga hadhi mayno miiskana kamaynaan kicin diyaarna waynu nahay hadalkaasi kasii balowdo uu midha dhalana runtii